باشا محمد فارح قدومي كحيقي كوكواد اي قراها وكيلة دا سومالي لان ايا سوين وصورد ويي ودا حد الله دا سومالي لان ايا خاتمو وحان اهدي اعضهم بليين ايا وحا ويي إلا سوقنا لدي ودا هذا الكي مدد السعودي وقت بذنب السعودي إلا سوقنا لدينا حق بيه هاي وحي ندورنا انا وحا ويي إلا سومالي لان اسراعضو ونبطكو وضا نوراتو oo wixii la tabanayo la iska shaafiyo oo la iska daaweeyo wada hadalka shaalayna si wanaagsan buu soo dhabaaray waana ku boobaynaa labada dhinac wada hadalka waday aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa inay hadalka soo guunaan leeyeen ma la inay wada hadasho oo wixii wax tabanaya qofku doonaa inuu noqdo la qanciyo oo dhaqankii aynu lahayn waxa weeyahay in la isu la isqanciyo oo la wada tashado oo ninka wax sheeganaya miiska soo fadhiisto oo qoriga la iska dhigo qalin lagu xisaabtamo marka waxaan u aragnaa guul u soo heeyay Soomaaliland iyo guul u soo heeyay dadka deegaanada tagan ee dhibaatooyada badan loo geystay ee ka haray tacliintii iyo dhaqaalihiiba ka haray hadii maanta gruubka khaatubo ay ku soo biireen way iska dhacaysaayo kuwa kalena waa laga yaabaa dad badan baa diyaaradi doona meela dadku isma wada raacaan baashe maxamed faarax oo hadalkiisa si wataa waxa uu si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah qodobadii shirkaasi khaatuma iyo somaliland ka soo baxay waxaanu gudoomiye ku xigeenka koowaad sheegay sida qodobka ka hadlaya maamul daadejinta inaanu ilaa hadda fahmin gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo qodobkaasi isdul taagaya waxa uu yidhi qodobka aad maamul daadejinta xoogaa waa yar fahamkeedu waa nagu yaryahay laakiin de guddidii baanu weydiinaynaa waxa loola jeedo maamul daadejinta waayo maamulku waa daadejisan yahay ilaa wuxuu joogaa xaysimo qodobada ka soo baxay shirka khaatuma iyo somaliland waxaa ka mid ahaa in la furo dastuurka baashe maxamed faarax arrintaasi u bogaadiyey waa dastuurkeenu muddo badan buuxinaa in la furo waa maaha bari qura waxaa jira dad badan oo kaloo wada wax tabanaya dastuurkeenuna muddo badan buu jiray oo aan xitaa hal xaraf laga bedelin marka waanu qabnaa in dastuurka la furo cid kasta oo marka intaan la furina dee dadka oo dhan laga wada qaybkiyo laga tashado la yidhaah maxaynu dastuurka furniinkiisu maxaa faa'iide inuu ku jirta waxa weeye marka dee cid kasta oo tabanaysa qof walba meel buu qodobka eegayaa marka waxa weeye in dastuurka la furaa waa waajib oo dee waxuu iska taagan maaha waa in wax laga bedbedelaa marka laakiin waa inta marka hore laga wada hadlaa sababaha loo furayo iyo waxyaaba la rabo qodobada la rabo in laga bedelo Badri Koosaar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa.